saaxiibada qiimiga badan oo ku soo dhawaada muqaalka xigay IM252. Inteena ugu badan waxaan maalin kasta asxaabteena kula sheekaysanaa Facebook, Messenger, WhatsApp, Viber, Imo iyo wixii la mid ah, innagoo sida caadiga adeegsanayna keyboardka uu telefoonkeena ku yimid. Waxaa sii jira keyboardyo kale oo shaqo ahaan iyo qurux ahaanba ka wanaagsan kuwa aan haddeer adeegsanno. Haddii aad danaynayso in aadan ku caajisin wax ku qoridda telefoonkaaga, fadlan daawo muuqaalkan oo dhammaystiran. Keyboardyada ugu fiican aad ku bedelan karto midka aad haddeer adeegsato ayaan kuu sheegi doonaa, hadduu telefoonkaagu yahay iPhone ama Android. Keyboardkan waxaad bedeli kartaa midabka keyboardka adigoo xulan kara midabo qurxoon oo uu leeyahay. Haddii aad doontana, sawirkaaga ayaad saaran kartaa si aad u aragto sawirka aad xiisaynayso marka aad wax qorayso. Waxaad sidoo kale u diri kartaa qofka kale sawir, muuqaal, sticker, goobta aad joogto iyo waxyaabo kale oo dheeriya adigoon ka bixin keyboardka. Fadlan ha ilaawin inaad hoos ugu yeerto saaxiibkaad inta badan la sheekaysato si uu u helo keyboard wax ku qoridiisa xiisaynayo. La sii wadaag asxaabtaada guud sidoo kale. Waxaan ku bilaabayaa taleefanada Androidka. iPhone-ka ayaan ku xijinayaa, balse wada daawo muuqaalka oo idil, waayo meelo badan ayay isku mid ka yihiin. Waa keyboardka la yidhaah Gboard, Google ayaa samaysay. Gal Play Store-ka ama App Store-ka oo ku qor Gboard. Sidaad u jeedo, 1 bilyan oo qof ayaa ka degsatay Play Store-ka oo adeegsatay. Soo degso isaga marka aad ku shubato oo aad furto taabo Enable in Settings, kadibna Gboard on ka dhig, kadibna OK taabo. Waxaa intaa xigta in aad taabato Select Input Method si aad uga dhigato keyboardka aad hadda kadib adeegsan doonto. Gboard ka xulo kuwa kuu soo baxa. Qaybta wax ka beddelka ee keyboardkaaga ayaa tagaysa haddeer. Marka ugu horreysa, taabo Text Correction, of ka dhig meesha ah Auto Correction si uusan isugu dayin in uu qoraalkaaga saxo marka aad wax qorayso. Dib u laabo haddeer oo qaybtii hore ku laabo. Haddii aad doonayso in aad luqad kale wax ku qorto, halkan Language Tag Add Keyboard hoos ka xulo. Raadi luqadda aad doonto oo taabo Done. Si aad midabada uga beddesho keyboardkaaga, taabo Theme, halkan Show More ka xulo. Midabka aad doonto ka sii xulo, halkan On ka dhigo haddaad doonto. Kadibna Apply taabo ugu dambeyntii si aad midabka u xulato. Hadda midabka ayaa kuu saaran, meesha aad wax ku qorayso marka aad tagto ayaadna arki kartaa. Haddii aad sawir saaranaysana, calaamadan kore ee wadarta ayaad taabanaysaa, sawirka aad doonto ayaad xulanaysaa, waad weynayn kartaa, yarayn kartaana sawirka aad soo xulatay. Kadibna Next ayaad taabanaysaa, iftiinka sawirka ayaad halkan ka bedeli kartaa. Ugu dambeynna, Done taabo, kadibna Apply taabo si aad keyboardkaaga u saarato sawirkaas. Marka aad meesha aad wax ku qori lahayd gaarto oo uu keyboardka kuu soo muuqdo, waxaad arki kartaa in sawirkii aad saartay uu kuu saaran yahay. Waxa kaliya ee keyboardkan u gaar ah kuwa kalena aysan lahayn ayaa ah batankan, oo haddii aad taabato aad wax uga raadin karto Google adigoo aan keyboardka ka bixin. Tusaale, sawir ubax qurxoon haddii aad doonto in aad raadiso, halkan ayaad ka raadin kartaa, isla halkan ayaadna ka diri kartaa adigoo aan ka bixin keyboardka. Sidoo kale, sawirada dhaqdhaqaaqa ayaad halkan ka heli kartaa adigoo taabanaya GIF. Waad raadin kartaa sidoo kale sawir dhaqdhaqaaqa nooca aad doonto. Xitaa haddii aad doonto mid kuu gaar ayaad samayn kartaa adigoo taabanaya Create GIF, Allow taabanaya, duubayana dhaqdhaqaaq yar, kadibna u diraya qofka aad doonto in aad u dirto. Haddii aad doonays in aad ku laabato meesha aad wax ka bedeli lahayd, calaamadan hay adigoo aan sii dayna taabo calaamada Settings. Haddii aadan ka helin keyboardkan, waxaad ku laaban kartaa keyboardkii hore aad adeegsan jirtay adigoo kaliya iska saaraya barnaamijkan ah Gboard. Dhanka iPhone-kana, isla keyboardkan ayaad heli kartaa adigoo kaliya ku qoraya App Store-ka Gboard, soona degsanaya sida aad barnaamijyada kaleba ula soo degto. Marka aad furto, taabo Get Started, kadibna batanka kore ee ah Enabling Full Access xulo si uu u shaqeeyo keyboardka, kadibna taabo Get Started mar kale. Keyboard is xulo, kadibna On ka dhig Allow Full Access, kadibna sii xulo Allow. Intaa kadib, dib u laabo oo taabo Understood haddii ay kuu soo baxdo. Si aad midabada keyboardka u beddelato ama sawirkaaga u saarato, xulo Theme, kadibna midabka ama sawirka aad doonto xulo.
انت او بدن وحا او كلمت دي هاي برنامج اندرويد كاي جيبورد ان هوري او سوفا فاهي اساقا ان كراع ان كستو ادي قيدي سا انتن كو اكاين وحيابت ديري ايو سمين كرا كيبورد كان وانفلا يا ان ما انت كدب وحكو قرد تليفون كاقا اي حيسا قاركو يلا نيسو انك سؤالي محاد كفا ايدي موقال كان فلان قيب توسن اولو وذاك قولي سمر كستا بلان تينو نوا موقال كحيقة الا اذن كي